waa qoystan yar oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaa loo haystaa lacag gaaraysa $4,700, taasi oo uu haysto mulkiilaha guriga ay qoyskani danyarta ay degan yihiin, isagoo ku leh kirada guriga muddo 3 sano ah. Ma haystaan waxay cunaan iyo waxay cabaan, waxaana qoyska ka xanuunsanaya wiil iyo hooyada caruurta dhashay. Waxaanay ka kooban yihiin 9 caruur ah iyo aabahood. Waxaan u booqday si aan idinku soo gudbiyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi, si ay walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ay u caawiyaan walaalahoogaasi dhibaataysan. Ilaahay ayaa waxau nagu yidhi, markaad isku naxariistaan ayaan ana idin naxariisanayaa. Walaalayaal, soo caawi oo ka qayb qaado sidii dadkaasi xaaladdana hadda ay ku sugan yihiin looga saari lahaa. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta, waxaan ka codsanayaa inay qoyskani danyarta ah ee dhibaataysan ay soo gaarsiiyaan wixii karaankooga ah si ay uga baxaan xaaladdan adag ee qoyskadii ay ku jiraan. Aabbaha oo lala hadlay ayaa waxa uu nooga sheekeeyey dhibaatada haysata iyo lacagta loo haysto inta ay tahay. Waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, waliba ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa. Waxaan ku suganahay mid ka mid a dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Saad arkaysaan, wiilkan waa wiil dhallinyara oo xanuunsanaya oo silsilad ku xidhan, aabihii iyo ehelkiisuna meel waxay ku geeyaan mahayaan. Sida la ii sheegay, gurigan aan hadda aynu ku suganahay muddo 3 sano ah ayaa kiradiisii lagu leeyahay oo lacag aada u badan ah, runtii ma awoodaan. Lacagta loo haysta waa $4,700, ee runtii ma hayaan oo ceesha daruurigii amba waqtigii ay cuni jireen maalmaadkii ayaanay runtii haynin. Walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee na daawanaya, waxaan ka codsanayaa inay usoo gargaaraan walaalahoodan dhibaataysan. Caruurtuna waa 9 iyo hooyadooda mid ka mid a caruurta waa xanuunsanayaa. Aabbaha caruurta ayaa la taagan. Bal aabba ka waran marxaladan iyo dhibaatadan. Xaaladan way nagu adag tahay, aad iyo aad bay nagu adag tahay. Waxaagaaga lacag haysana way dhammaatay. Imika kiradii waa anigaa kuu sheegay, waxaa lagu leeyahay 4,500 iyo 7. Xaalku aad buu adag yahay, aad iyo aad buu nusacabay tahay. Kaalimada ma bixin karo. Imika waxaa laga doonaya lacagtii iskuulkii, 8 baa iskuulkii ku jira. 2 bilood ee fasaxada maan bixin, waa laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa lacagtii biyaha, mar baa layga jaray, waa soo geliyay. Haddana kii kirada iyo jaarkii aad baa sac baan haysta. Wallahi ilaah ina soo saaciday, in ilaahay idin saacido. Ummadda muslimiinta khaarij meel walba joogta, idin arag, ilaahay ina soo saaciday, in ilaahay idin saacido. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu direen inayna soo saacidaan, si ilaygana ilaahay ha saacideen. Qoladii guriga lahayd berita ba tegaya maxkamadii, hadii la yidhaah guriga ka bax baa laileeyahay, meel aanugu saara ma hayo, meel alla meel aan u xawilo. Waadiga arkaa ninkaas siladaasi ku xidhaya kalkaa, hadii alla waxa beri isniinta kaale, aniga waa masaajidka sii geliya, shalba telefoon lay soo diray, waxa la yidhi kaale beri isniinta. Ninka aqalkaale xaq buu leeyahay, haduu aqalkayga iga baxa waa leeyahay isaga aqalkaysa. Saad arkaysaan runahantii faritan aan idin soo gudbinayno, waxaan idinku codsanaynaa inaad soo caawisaan dadkan walaalaheena ah, ehelkeena ah, runtii dhibaataysan ee gurigii laga saaray, laga saarayo lacag $4,700 ayaa lagu leeyahay. Ma hayaan wixii kale aad haddii aad intaay in ka badan baad ku soo tari kartaan, waxaan idin soo gaarsiinaynaa farrintaasi walaalaheenaas dhibaataysan. Sida uu aabbaha caruurta ii sheegay, hooyada caruurta dhashay way xanuunsanaysaa, iyada laftigeedu waxay u baahan tahay in goob caafimaad la geeyo si xaaladeeda loo ogaado. Farrintaasna wuu inoo dirayaa, bal iyadana xaaladda hooyada ka waran. Hooyada caruurta way xanuunsanaysaa, in dhakhtar la geeyo u baahan tahay, aanna lacag uma hayo. Dee waxaan doonayna maarata iyada qudheeda xaggeeda inay naga saacidaan, maaragtay dhakhtarna loo soo diro, dhakhtarna u diro. Walaal, soo caawi walaalkaagaasi dhibaataysan si uu dhibaatada uga baxo. Waxaanad ugu soo hagaajin kartaan ama aad kala soo xidhiiri kartaan taleefoonada idin muuqda.